تليها عيدن كبوليس كي قبل كسر الجمال عبدي تامع يا كور بحيي على الدامية قبل ك تليها عيدن كبوليس كي قبل كسر يا سدو أكل كور بحيي فلدن بيددي يشيل كي سنة كان كدا عي قبل كسر عسقو تليو كهلا يا رماع وحكم إذا هذا الذي سي هنا عاوز يبسلا ما حالة قبل كنا بنتكلم السؤال يا أحد أي مناسبة هاي بباتد أول أيام كان ولدها على وحوي يعني بركي ayaa loo alaabtay oo dadweynihii ayaa ootay inuu jidinuu tahay in ay cawska iibsadaan marka nabadgelyada guud ee gobolku aad iyo aad u wanaagsan tahay sanadkan dhibaato badan ma jirto waxa jira oo imika dhibaatada taagan waxa weeyaan oodaas iyo bisha u dambeysay waxa ahaa dambiyo aad u fudud waxaana ugu badan waa dagaal safeey oo dumarkaas uma dagaalama asaati markii baa odayaal iyo ciqaab baa timaada si fiican baa loogu heshiiyaa in imika wax muddo bariyahan dambe in muxuu ahaa ay dadkii laftooda dagaalkii ay ka ilbaxayaan oo maalinba maalinta ka dambeysa dadka waxba usoo kordhaya halka kusoo dhaweynayaa kusoo durogabeynayaa sanadkan waxaan ilaahay uga baryayaa sanadkan sanadka cusub inuu ilaahay barwaaqo iyo bashbashiyo dalka somalilan sanadkii hore tigina inuu ilaahay hirtidiisa laga dubo sidoo kale saldhiga dhexe magaalada caynabo ayaa isaga mid ay ka muuqato burbur iyo dayacaad u baahsan iyadoo xukuumadihiisa ka dambeeyay talada dalka aanay midna wax ka qaban sidii dayactir loogu sameyn lahaa saldhigan dhexe magaalada caynaba maxamed bashiir nuur green caynabo